kulanti wanaagsan markale asxaabay meel kastoo naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyay maanta oo isniina. haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa aayatullaahiga Iiraan oo saakay warbixin uu soo saaray lagu baahiyey warbaahinta Iiraan. haddaba wararkii ugu dambeeyay ee sheekada ku saabsan waxaa la leeyahay aayatullaahiga sare ee Iiraan ayaa sheegay mar uu ka hadlayay arrinta xisbullaahida Lubnaan. haddaba wuxuu yidhi difaaca xisbullah ee aan difaacayno waa qayb ka mid a siyaasadda istaraatiijiga ee sugan ee jamhuuriyadda islaamiga ee Iiraan. haddaba warbixintan uu kaga hadlayay xisbullah ayuu aayatullaahigu sii hadlay. wuxuu leeyahay hogaamiyaha sare ee Iiraan aayatullaahi mujtaba khamenei ayaa fariin u diray xisbullaahida Lubnaan isagoo ku ammaanay iska caabinta joogtada ah ee ay kula jiraan waxa uu ku tilmaamay sahyuuniyadda. waxaana uu sheegay in jamhuuriyadda islaamiga ee Iiraan ay markaasi si buuxda u taageersan tahay xisbullah. fariintan ayaa lagu yidhi maanta iyadoo dadka adduunku ay ka daaleen cadaalad darrada iyo dulmiga Maraykanka iyo sahyuuniyadda Israa'iil oo ku sii faafaya musuqmaasuqa, dhulka la burburiyey iyo dhibaatooyinka la geystay, ayaa waxa uu sheegay in jihaadka iyo iska caabintu iyo adkaysiga ay yihiin kuwa kaliya ee looga guulaysan karo kuwaas. fariintan aayatullaahiga Iiraan ayaa waxay ku ammaantay doorka xisbullaahida Lubnaan ay ka qaateen hormuudka iska caabinta iyo weliba taageerada kooxaha muqaawamada. fariintan ayaa lagu daray jamhuuriyadda islaamiga ee Iiraan iyadoo raacaysa wadadii uu u dejiyay hogaamiyihii iyo aasaasihii kacaanka islaamiga ee markaasi shahiidka ahaa imaam sayid cali khamenei. waxay difaacday oo ay difaacaysaa mujaahidiinta la dulmiyey meel kastoo ay joogaan. marnaba ma dhacayso Iiraan inay dhabarka u jeediso mujaahidiinta. fariintan ayaa lagu soo gabagabeeyey ammaan iyo weliba maamuus loo jeediyey sayid xasan nasrullah, ilaahay ha u naxariistee hogaamiyihii hore ee xisbullah. waxaana la sheegay in uu u shahiiday isagoo iska caabinaya dulmiga iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso. marka wax badana la isweydiinayaa fariintan aayatullaahiga uu xisbullaahi ku ammaanayo uuna sheegayo inay jamhuuriyadda islaamiga qayb ka mid ah istaraatiijiyadeeda ay tahay inay difaacdo xisbullah. maxaa kusoo beeg maxaa keenay macnaha inuu saakay fariintan soo diro? haddaba rag dad culus oo aqoon-yahanaa oo arrintaa la hordhigay ayaa waxay ku falanqeeyeen. waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo aayatullaahiga wuxuu muujinayaa inay Iiraan garab taagan tahay xisbullah, marnaba aanay Iiraan awlaadeeda meel cidlaa kaga tegi doonin. macnaha warara soo baxay la leeyahay waxaa jira maaragtay wadahadallada Maraykanka uu doonayo Iiraan inuu la galo in Iiraan ay joojiso taageerada ay siinayso xisbullah iyo kan maya. waa nooc ka mid ah istaraatiijiyadda jamhuuriyadda islaamiga ee Iiraan intay jirto iska caabinta waa taageeraynaa. qofkii dulmi lagu hayo wax iska caabinaya Iiraan way taageeraysaa. marnaba ma iloobi doono dadkii u dhintay jihaadkuu leeyahay oo macnaha xasan nasrullah iyo raggii kale ka midka ah. marka meesha waxaa lagu tusinayaa fariin cid kasta oo ka fakaraysay Iiraan inay marna laga yaabo inay dhabarka u jeediso awlaadeedii ma jirto dhaay arrinkaa. marka cid kasta oo ku fakaraysaa sii ogaato kuwa kusoo sharay Lubnaan dowladeeda sheeganaya iyo Maraykan iyo inaan iska daynayno taageerada xisbullah ma dhacayso. markasta waa garab taagan xisbullah kaliya ma ahana. wuxuu yidhi cid kasta oo iska dhicinaysa Maraykanka iyo saanuniyadda oo muqaawamo ah waa taageerina.
marka warkan marka waxa uu muujinayaa leeyahay fariin culus oo loo dirayo dadkii ku fakarayay in Iran iyo awlaadeeda la kala gooyo. hadda hawshaas halkaas maraysa. dhanka kale sheekada kale aan u gudbayno barnaamijka saaka wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa ka hor intaanu u safrin Mareykanka ayaa wariyaashan waa imtixaan waxay yiraahdeen odagiyo New York hadda tagto lacala ninkii Mamadani uu ku xirayaa ka hor ninkii wuxuu xiri kara male wuxuu ka taliya meesha Trump ka taliya waan tagayaa mimbarkan fuulaya qaramada midoobay waa ka hadli doona waa arki doonta odaga meeshu ka qayli hanjabaad wax laga qaada marule marka muxuu isku halaynayaa Trump maalmo ka hor la weydiiyay su'aashan wuxuu yiri cid xiri karta male laakiin nimankii New York joogay Mamadani iyo tiimkiisa waxay leeyihiin meesha sharciya ka jira nidaam ka jira ninkii xasuuq soo geystay maxkamadaha furan meeshan maxkamadaha ma dabooli karo ninka leeyahay Trump meeshan maxkamada kiiskiisa yaala ninkan uu imaana waa la dacweynaya maxkamada la soo xoray leedahay maasha ka celi kara Trump marka waxa ka taagan sheekaya baa ka taagan nimankii muslimiinta ahaa kii London xukumayay Sadiqan iyo kii New York xukumayay labadaba ninkan qoortay u galeen waa ka yaabsadeen haddaba markaan tuso wararkii ugu dambeeyay telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa Netanyahu wuxuu yiri isagoo markaa Mamadani u jawaabaya waan gali doonaa New York haddaba warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa weerar ku qaaday ninka Benjamin Netanyahu duqa magaalada New York Zohran Mamadani waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay in markaa magaalada uu tagi doono uuna ka qayb gali doono shirka loo dhan yahay jimciyada guud ee qaramaha ka dhaxaysa ee qaramada midoobay wuxuuna sheegay in uu halkaa tagi doono wuxuuna sheegay hadallada ka soo yeeray Mamadani inay yihiin kuwo isaga aan waxba ka qaadi karin Mamadani ayaa si toos ah ugu eedeeyay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay mujrim harb ama nin dagaal ooga ah oo dambiilo dagaal ah inuu yahay ayuu markaa ku eedeeyay marka odagu marka waxa leeyahay habartiis kuma dhacdaale ma tagi karo niyo wuu iska hadlayaa wariyaashan waxaanu iska waabina maahane ma ku dhici karaa le meesha nidaam ka jira maxkamada lala fuula le ninkan wax ka fulaysan malaha le marka uu iska hadlaa laakiin Washington meelaha ay waatay kartaadi ninkan New York oo xukuma maayarkii waay isaga markaa midkana London oo xukuma marka ninkan hawshaas marka waa ka qasata le odaga marka waxa iska dhicayso ku jira maahane ma ku dhacaale leeyahay September la qabanaya shirka loo dhan yahay qaramada midoobay madaxda caalamka dhan tagayso arwaakaas hay maadii leeyihiin New York marka hawshaas halkaas maraysa qodobka kale barnaamijka saaka aan idin soo gudbinayo wuxuu yahay Iran waxay cadaysay inay socdaan wada xaajood ay ka shaqaynayaan Qatar iyo Pakistan warqadana la isaga dabqaadayo iyaga iyo Mareykanka si mar kale wada hadallada loogu soo laabto faahfaahin kale oo dheeraada weli lagama bixin laakiin sababta iyadu ay u joojisay weerarada way ka hadashay waxay tiri annaga weerarada diinal ka joojiyo annagana waa joojin diinal ku bilaaban waa bilaabayna taas waa caadi laakiin wada xaajoodku wuu socdaa idhaadeen haddaba telefishinka Al Jazeera saaka qoray wuxuu leeyahay Iran waxay sheegtay in dhexdhexaadiyaashu ay weli warqado isaga kala dab qaadayaan dhinacyada afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa sheegay dhexdhexaadiyaasha Pakistan iyo Qatar inay kala qaadayaan waraaqo dhinacyada isaga kala gudbinayaan warqadahaas oo markaa Iran iyo Mareykanka loo kala gudbinayo waxayna ku dadaalayaan dhexdhexaadiyaashu inay qabsadaan shaqadooda oo ku saabsan sidii ay mar kale wada hadallada dib ugu soo celin lahaayeen dhinacyada marka wada xaajoodku waa socdaa laakiin si aan toos ahayn dhexdhexaadiyaashu aad ay u shaqaynayaan marka meesha xogaa waxa ka socda wada hadalkaas ka socda dhanka kale Hormuz waxa leeyahay saakay 6 markab ilaa 5 markab ayaa dib loo celiyay Iran celis inkastoo warbaahinta qaar ay leeyihiin Iran waxay fasaxdaa maalin walba maraakiib dhankeeda marta oo xogaageeda ay ka qaadato
maraakiib la-aan ma jirtaa leeyahay wax wada xiran oo hurmusa ma jiro uga celcelis maalin walba 3 ilaa 5 markab oo Iiraan ay gudbinaysaa jirtaa leeyahay oo aysan taabanayn oo dhankeeda maray wixii kale meelaha maraya ayay diidantaa leeyahay marka taas laakiin macna weyn ma sameynayso meel maalinkii intaasoo markab inay martay la rabay 5 iyo 3 iyo waxba kama ilaa 10 iyo waxba kama tarayaan leeyahay marka wararkaas iyaguna dhanka hurmus ayay ka yimaadeen way qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha Israa'iil telefoon wuxuu u soo diray boqorka Bahrain wuxuu uga tacsiyeenayaa jugtii laga geliyay maalmihii la soo dhaafay oo Iiraan ay garaacaysay maadaama ay labadoodu saaxiib yihiin Ibraahimiya waxa la yiraahdaa isku la jiraan heshiiska Ibraahimiyada ayay isku la jiraan marka niyo waa ka xunnahay jugta lagu gaarsiiyay odagii oo ku haya marka adeetusan wararkii ugu dambeeyay wakaalada wararka Anadolu waxay leedahay boqorka Bahrain iyo madaxweynaha Israa'iil ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhaxeeya labadooda haddaba boqorka Bahrain Hamad bin Isa Al Khalifa iyo madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka xaaladaha taagan iyo dhibaatooyinkii ugu dambeeyay ee ay Bahrain la kulantay weeraradii ugu dambeeyay Iiraan ay ku qaaday haddaba telefoonka ayay iskula hadleen dhinacyada waxayna ka wada xaajoonayeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabaha dhibaatada ku ah Bahrain iyo Israa'iil labadaba way marka Israa'iil maxay ka celin kartaa Bahrain maxay Israa'iil ka celin kartaa meeshaan Iiraan niman leeyahay waxa jooga labadaba jugta ka gelina haday u soo jeestaan marka meeshan marka hawshaas marka iyaduna soo korortay oo xaalka halkaas u maraa dhanka kale dawladaha Qatar iyo Saudi Arabia ayaa iyaguna ka wada xaajooday sidii ay iskaashi buuxa uga sameyn lahaayeen xiisadaha ka jira gobolka oo ay marka uga wada shaqeyn lahaayeen in xaaladda la qaboojiyo meel walba baabal mandabna jiqa ku tahay Sacuudiga wax mari kara bale xaalka meesha waa xuyahay markab Sacuudi u socda mid ka yimid ma jirto ma mari karaan marka halka iyaduna xaaladeedu waa xuntahay marka Sacuudiga Qatar wuxuu ula hadlaa leeyahay maadaama Qatar ay yihiin qolo farsamo yaqaan oo nisaacaadka ama khilaafyada xalliya in bal arintan ay isku daydo xootiga iyo Sacuudiga marka sheekadu marka iyaduna halkaas ay baraysaa wararkaas ayaa ugu waaweynaa saaka asxaabay barnaamijka inta aan markale kulmayno la gareeyo oo sheer gareeyo barnaamijka meel walba aad joogtaan waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo